وزيرك وزارة قاشان ديجة جمهورية دا سومالان عبد القني محمد عاتي يفريد وهليوه باندولها كوبادي عيدا مادا قرانكا سريو قوتو عبد الرساق سعيدا يمانتا بوغشاكو تجي تاليسكا قيبتيسا كوبي صدنات اي مغارة دا هرقيسا وحاني سوين دين ديان قيبها وكا كوبين يتاليسكا سي وحانا وغورين قوبتا سوكو سودوويو سلان شرف كا قاتين عيدا مادي قوبتا سوكو سوغنا سلان شرف كا دبوحا مداشاني كا هالدي او هادل سودوويني هالكني كا سوچي ديي غاشان لسليبان فارح waxaan idin ku soo dhaweynaynaa taliska qaybta 300aad iyo deegaanka ku xeeran dhankiisa isaguna waxa madashani ka hadlay baanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka sareeyay guuto Cabdirasaaq Siciid tigayegan oo gaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhiga jamhuuriyadda Soomaaliland aan weheliinayna aniga iyo hoggaamada wasiirka gaashaandhiga oo jeedkiisu yahay iyo socdaalkiisu intii uu wasaaradda u magacaabnaa ama xilka wasiirnimo hayay isagoo taliska guud iyo shirar iyo hawlo xasaasi ah ama gobolka Sanaag ka noqoto ka jira ama meelo kale ka jira noqoto ay shaqadu ma yara hawl awgeed uu ka soo haleeli waayay haddana maanta uu qorsheystay inaan soo marno ololka taliska qaybta iyo ololka kale ku xeeran sida uu ka dhigista ururka miinada ciidanka gudadka kaydka hubka dhigista inta ka joogtay shaqada ku jirta hoosada intiina inuu soo maro soo arko waa shaqadii caadiga ahayd ee ama wasiirada u iman jireen ama madaxda kale ka sarreysaaba debarasho wanaagsan wasiir waxaan kugu soo dhaweynaynaa sidaan horeba kugu sheegay oo mar labaad kugu celinaya taliskii qaybta 31aad isagoo xoogiisa iyo quwaddiisa ay degan tahay ugu dambeyntii madashan ayaa waxaa ka hadlay Cabdiqani Maxamed Caati ee Fariid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Horta maanta waa farxad in saraakiil iyo sarkaal xigeenada dabliiba aan soo horistaago. Waxaan ku faraxsanahay in ciidanku mar walba yihiin kuwa lagu gamo oo dhiigooga u bixisaan ummadda Soomaaliland intaa halka joogta, gaar ahaan saladii sheegay taliyihiin uu yahay taliya jiida hore oo idinkuna tihiin ciidankii jiida hore. cadow kasta oo Soomaaliland damca inuu galo ka ilaalinayay mar walba waxaan ku faraxsanahay agjoogiina iyo agtaagina dhammaan Soomaalilandna waad ku faraxsan tahay idinkuna dalkiina waxaan rajaynayaa inaad saa mar walba u ilaalisaan.